بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسر دي لهم بدا وضي الملكة ستودة دافها عالم كنقل الصعوتان كنا سوى لواذا برنامج كان يسعودال ككل سنتي في وانو تضباد كان إذين كسو قد من دونو وريسي خاص وانو لي لندونو دوقة مقالة بربرة وعاسمة قبل كساحل عبشكور محمود إدن أقولين أنا عبشكور كسو لو كل سنتي في أدياد بان كوسو لويني يا gobolkan saaxil ee caasimadiisa degmada barbara waan ku faraxsanahay in sidii joogtada hay'ada walba ay u soo marjinin ee Kalsan TV iyadoo u gudbinaysa saxaqaayqa iyo durufaha dhabta ee ka jira ee degmada barbara inaan nala wadaagto waxaan leeyahay soo dhow waa maasantahay ugu horeyn Cabshakuur bal bulshada muddo 10 daqiiqo kooban cid aan garanaynin Cabshakuur Maxamuud Cidin wuxuu yahay bal u sharax طبعا ku gudaran markii waxa naftada ka sheekay ee suulaha raxana in badan horana waa sheegay kulan media ka baxday dadid waa dhowr iyo 40 8 iyo 40 ku dhawaad meelaha waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa waxaan ku barbaaray degmada magaalada gobolka Togdheer degmada Burco waxaan wax ku bartay Burco waxaan ku taaba qaaday Burco waxaan ka qahay edeerkii sidii dadka loo xoreeyay waxaan joogaa Berbera waxaana nin ganacsada ah degmada Berbera degan hawlo badan dadka reer Berbera ay shacabka reer Berbera ay si fiican u yaqaanaan ganacsiga kala duwan soo maray gunta ka soo bilaabay ganacsiga nin uu ku soo dhacaa ama abii baa dhinto uu dhaxlaayo dadka dhaxalbus ka qaataa nin guntu ka soo aslaayaan oo gunta ka soo aslaayaan waxay iga horeey jiraan waa baahay wuxuu lahayaa waxay lahayd meel isii yihiin ayaan hadana ganacsiga ku bilownay ama aanan ka bilaabay alxamdulillaah rabbi caalamiin maanta kambaniyan ka maraya marka dhaqankii guud waa islaamka diintu waa gundhigeyga diinta anigoo yar baan ayaan bartay oo ku garaacsaday bulshadeeda reer Berberana si fiican bay taqaanaa marka intaasan ku soo urun karayaa maanta waa tahay ana Cabshakuur waqtigan xaadirka waxaa tahay maayarka magaalada Berbera waa caasimada gobolkani saaxil darajada intaa leeg maxaad ku hanatay walaal runtii waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan in badanna waan sheegay waan ku celinayaa aniga shacabiga reer Berbera iyagoo jecel ayay doorteen Ilaahay subxaana tacaala waxaan ka baryayaa iyagoo jecel inaan ka tago waxay ugu jecelaadeen aan kalgacaylka ku wadaagnay marka iska reebo inta aan wada dhalanay macnaha marka qofku doorasho ku jiro war iska naqaanayo dee cududa ugu badan horta wuxuu ka helaa reerkooda iyo faamiligooda laakiin dadka reer Berbera cidda doonaha noqdaa si hagar la'aana ay aniga ii doorteen sababtuna waxay ahayd marka hore waan isdhexgal sameynay bulshada qof bulshada ka mid a oo ay duruufaha iyo nolosha la wadaaga ka tabaalaysan caawiya kalaga xoog badan yahay u heeliya oo kaga xoog badan la ka celiya maxaan ku raadaa adeegyada aasaasiga ah ee dadku caadiga ah wada wadaagaan xiriir kula leh marka waxaan ka ciir weynay ee aanu ka jabi weynay ee isku beddeli kar weynay waxa weyn shacabka reer Berbera jacaylka marka hore noo qabeen iminkana aanu higsigeygii himiladu mar walba tahay dadkiina jeclaa inaad doortay inaan helaan wixii ay naga filayeen marka taasaa saamaxaysa waayo waxa tusaale kooban ku siin karayaa waxaan iska soo sharaxay xisbi mucaarada ma fahmi karaysa anigu ma xisbi mucaarada soo ka soo sharaxayay culays badan baa ku soo dhacaya ilaahay wuxuu nagu guuleeyay inaan ka soo baxno xisbi mucaarada haddana ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sakhiray nagu guuleeyay inaan anagu xisbi mucaarada ka soo baxnay inaan haddana aan maayar ka noqday magaalada iyadoo ay tirada xisbiga mucaaradan ka soo baxnay ay shan ahaayeen xisbi xaakimkuna uu dhowr iyo toban ahaayo markiiba aqlabiyadiisu ee dibadda taallay marka taas macnaheedu waxa weyn waa awood rabbaaniya oo ilaahay subxaana watacaala uu talagalay in inta soo marto marka waxaana kana waxaan dugsanaynaa ama aan dugsanaynay ama hankayga marka horeba keenay haddaa bulshadan noocana wax ma ka bedeli kartaa wax ma u qaban kartaa duruufahan kugu xeeran adiga ku saameeyey walaalkaa saameeyey wax ka bedeli kartaa alxamdulilah rabbi caalamiin waan aad baan ugu faraxsanahay
inaan waqtigana ku dhameysto iyo anigoo aanna faraxsan bulshaduna faraxsan tahay. Waatay Cabdishakuur, waxaad sheegtay in shacabku si farxad ah u doorteen, kalsoonida shacabkana aad maanta kursiga aad ku fadhiday ugu sarreeya ee daxweyn ee maayarnimada, aad kalsoonida shacabka iyo welibana muxaafid iyo mucaarad baad ku heshay shacabkii ku soo doortay, bal maanta maxaa la taaban karaa oo doonanaysaa? Waan idiin qabtay yaxyo oota marku qofa xanuunsado inuu caafimaad isaguma fahmi karaa, haddii aadan xanuunsanin ma geli kartaa caafimaadku wax yahay. Waxa la taaban karaa ee aan isqarin karin wax weeye, goolka ugu horreeya aan dhalinaan qaadanay in dhaqaalihii degmadu lahayd inay dadkii gaadhaan bulshadii galeen, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay wadooyin, iyo hadday tahay amniga oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka sugnaada. Laakiin anaguna hagar la'aan aan ugala shaqeyno hay-adaha amniga. Marka waxaa ahayd inuu qofku dareemo horta dowladdan hoose inaanu maayar kulahayn, xoogayuhuna inaanu lahayn, shaqaalaha dowladda hoose meesha aan joogin, dhammaantood golaha deegaankuna inaanu lahayn, dhammaantood inay yihiin adeegayaal bulshada u adeeganay yihiin. Taasaanu maanta noo sawiran oo halkaanu ka soo qaadnay ee bulshadu maanta wada arkaysaa in dhaqaalihii degmadu iyagii toos u galay oo maanta ay dareemi karayaan inuu waxaan isbeddelka keenay inuu yahay dhaqaalahoodii ay taabteen oo taaban karayaan. Iyadoo xukuumaddu iyo dowladda dhexena aanay mar qura faragelin ku samaynin dhaqaalaha degmada ka soo baxa, waxaanu ka mamnuucnay, aanu ka erinay in lagu raali geliyo hantida ay ummaddu leedahay cid kale oo aan ahayn ciddii mudnaanta lahayd ahayn, oo ah inay dadka danyarta ah ay gaadhaan adeegyada aasaasiga ah. Taasaan markaa aan ula karaynaa. Mudane Cabdishakuur, saad ka warbixisayba muddaad soo joogtay oo aad ku soo nooleyd gobolkan Saaxiin, welibana magaaladani Berbera, shalay toole ka hor intiidaan xilka qabanin, ka hor xukuumaddan, ka horba waqtiga maanta la joogo, Berbera jawi caynka yabay ahayd, bal noo in yar noo iftiin, bal jawigay ahayd? Alxamdulilah rabbil caalamiin, dalkeenoo dhan dee wuxuu soo maray sawiro kala duwan. Berberina marka Soomaaliland lagu yihahdo waa Berbera un, Soomaaliland wadnaha dhaqdhaqaaqa waa Berbera weeye ee ku shaqeysa. Berbera weligeedba waxay ahayd intan oo qarni ka hor waxay ahayd magaalo ganacsi. Haddaan dib u yaro noqono in 1990-kii kasoo bilowno, markii dalkan la soo galay la qabtay, halka la qabtay Berbera ahayd. Soomaaliland goobtii la qabtay la hantay Berbera ahayd, cadowgu meeshu ka jabanay Berbera ahayd ee uu ka dhaqaaqay uu ka kolonyeystay. Waxay isugu yimi gobolladii dalka oo dhan, haddii ay tahay Gabiley, haddii ay tahay Hargeysa, haddii ay tahay Burco, haddii ay tahay gobolladii kale ee dalku lahaa oo dhan, bableeshikeeda ama siyaasi ha noqdo ama oday dhaqmeed ha noqdo, magaaladii yara aragtiinta yara kooban ayay isugu yimaadeen bulshada reer Soomaaliland. Ilaa iyo intuu dagaalkii sokeeyey ka dhacay, waxay ahayd buumin bay ahayd, magaalo ganacsi bay ahayd, magaalo markiiba dhaqaaq samaysay. Dagaalkii sokeeyey dib uu yara celiyey, haddana dib uu soo kabatay 1990-kii. 1990-kii dib uu soo kabatay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal, Ilaahay naxariista naasiyo, wuxuu ku dadaalay inuu Berberayada hoos u dhigo si aanay caasimada uga dheereynin. Caasimadii buu dhisay markaa madaxweynuhu, caasimadii baa hanaqaad noqotay, madaarkii baa la xoday, dhaqaaqdhaqaaqii ganacsigoona baa ayaa loo wareejiyey, bulshadii halkan deganeedna gebigeedu waxay u guurtay, caasimadii u guurtay. Marka maxaan ku dhahdaa, markaan sawirada qaadano, haddana waxay gashay magaalada Berber marxalad ay dadku ka hayaamaan. Sawirkay maanta leedahayna haddii 20 sanadood ama 25 sano xaggaa loo socday, maanta iyadaa loo soo socdaa. Hayaanku wuxuu reeran yahay, awrku wuxuu u reeran yahay inuu Berbera ka soo dhaamiyo. Marka waxaad leedahay shalay toole Berberi waxay ahayd meel laga sii hayaamayo? Berberi waxay ahayd muddooyinkii laga soo bilaabay ilaa 1989-kii ilaa iyo 2010-kii, waa aan idhaahdabe sooba dhaweeyebe isbeddelkan aan idhaahdabe. Wuxuu ahaa Berbera in laga sii guuro, laga sii hayaamo. Tusaale yar baan ku siinayaa. Muddo laga joogo 18 sanadood waxaan iibsaday guri, aan u arkayay in gurigan uryahan la tuurayo aanay maanta macno lahayn, waxaa laga siiyey $2,500. Maanta qiimaha gurigii $2,500 laga siiyey u taagayay $4,000 buu taagayay.
ولي بعنيك اللي جوف عيا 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 رجواني إما كان قاري أنا وحي مركا واحد كلا جرا كنا شلا إنها قاسو تاعنا ما تنا كانوا تاع مركا ما أنت وحات الشكتي إن أي بربري فرق وين وودي حي شلا تولي ما حسبوي إن الحمد لله رب العالمين أنا وحنا ركرا أرت كلي قدرك إلهي إلهي سبحانه وتعالى سجى مقلب القلوب ومحول الأحوال مركز كده إنه إنسان كنتو شكته كو وحنا رنا يا إلهي سبحانه وتعالى سجى أي وقت جاي وقرين السيد عن نقطه ما أنتنا وسوع لي نصري أي بربر له عنشتي سنة ذكر يمجي أي أدونك كل حد سومالي لا نوح لقيا أبا إذا أنا هروق فوق قرر المكدي بدها تكتفق فوق لكن بربرة ملكو يعني أنا مركب كرتوا إلى بربرة أو كرتوا تاريخ ذي باقو رد كهذا الشيء كيو مركب أروح أنا كرأون إلهي سبحانه وتعالى إسقى عيا وقت هي نسر يدي وسعودي مكو مثلا كرنا دلال يكرتي يحرف ده رادة ويا على مو هاي سنين يو واتهي إن مدن عبد الشكور صاد كور قبته بربرة تنقي أنت حكومة سومالان كلمية أيتمد وماشى أجو هذا الحين تبضن له أجو برضه كلامك الله أجو هذه نقطة دكت هذه نقطة هامو هذه نقطة مدار هذه نقطة ورشة تبت وما هي سببت كلية لوجسو وتشيت سنة يا مجال هذا بربرة يدو نقطة يقول إن الله وضع هذا الحين يحيى هذا السيارة كورم كهجة شواوس عشان خرط بربروال كي قرن كان وكي كيج لي الماء وكاساس ماي والكي يقول سي إيه وحلاقة قرن بيا وحنا رجعنا إذا ماذا قرن كون معنا هتمنا قال ودت كين تهوك يكده قا استاديوم كهرجي سال قورنا يا إتانو يجا خرط قورنا ده تنو قرن يدي هامي هو حكده كي جفرمن دكتي هو حكده كي جفرمن إدورة دولة بعي وان إتجار يعني معمولين hantida Soomaalila leedahayna de waxa taala barbara ee la wada leeyahay marka dawladdu ma kale target gareysaaba ma jirto marka wixii gacantida ku jiray ayuun baa awooda xukun marba in heer soo gaarsiyo marka heerarkan ay soo gaareen ayuun baa bulshadu uu de kulba dareemaysay in awood iyo marba in si baxaysa marba awoodi si baxsa laakiin hantidan qaranka wada la dee waa tahay mudan Cabdi Shakuur marxuum maxamed haaji ibraahin ciqaal madaxweynihii Soomaaliland ee saddexaadii ka horeeyay labada madaxweyne ee soo maray waxaad sheegtay in uu qarameeyay ugu horeynba magaalada Berbera waxaad sheegtay dekedda in uu ka dhigay hanti qaran waxaad sheegtay haamaha inuu ka dhigay hanti qaran waxaad sheegtay madaxda inuu ka dhigay hanti qaran dhamaan maanta waxa simaa hanti qaran sekula muqaddas aan si kale kugu jiraahdo dekeddan wixii ka horeeyay waxaad jiraa ciqaal de anaga iska miisin jirnay dadna hadda deegaanka naga iska miisan jirnay oo fadhiga miisan jirnay oo dadan doono wax ka siin jirnay dad dadana u diin jirnay kana naga cashuur jirnay maalintii maxaa xajmaan ay gal oo la wareegay bay dawlad ay la wareegtay hadii laga tagi waayo xurmadii faraha badneyd ee dadka deegaanka ku qabeen ayuma markii legally loo dhaqaaqay wax badan isbedelayaan markii xagga sharciga loo dhaqaaqo wixii masalixda yar way iska baabaysaa marka hadaynu aan dib ugu celiyo marka aan leedahay ma aha hanti qaran tusaalaha aan kale haamiyo kale dad tusaale soo qaatay haamaha markii hore dawladda gacanta ku haysay imikana magaca guud dawladda leh ee kama bixin magacii hantida asadkeedii dawladda qaranka leh laakiin maamulkeedii ayaa lagu wareejiyay dad bareefada waxaan aaminsanahay dadka deegaanka ee reer Berbera deggan markii dawladdu haysay in maanta uga manfaacad badan tahay in maanta dadka private-ka haya ay uga manfaacad badan yihiin bulshadii ay uga maanta uga gacan furan yihiin sababtoo ah dadkan hantidan leh ee maanta private-ka ah ee maamula way maamulaan asadka laakiin qaranka asadku ma inaan arag meel lagu yibiyo lacag lagu kala tirsaday marka dadkan maanta leh private-ka ah ee qaran wadaag bay leenaa maanta dareenka wax ku yimaadaan cidda loo tagay 1100 kun baa laga qaadi karaa masaalixda laga reeraha lagu qaban karaa ninka ladan unbaa de leeganaya marka waxaan isleeyahay mar hadii qarankeena sidiisi asadkii leeyahay dadkana laga kareeyo oo si bareefada u maamulayaan maamulki waliba maanta iyo shalay
شلی مرکی لوریگن یه مانته یه حیوان چالا هاینا تختو و دهمان داغ سارو تو مر نبحث کرد کرمه هر کی مانته گرسیان تد که من برفت که معمولا هر کی گرسیان و حالا که رولیگن میکاری مرکی لسنیم و یعنی یا وقتی دی مگافرت سنکار اما شش صد سنکار مرکی آماده لرسای هر کی چوگن هر کی مانته چوگن با که من هستن یا اونا کردن مرکا اسید کسته آسای کرده و ای وح کسته ایسای کردیان قرن خون باله هدو گروهای مات مدحونها که ایمان ایه که مات چوگه به هدو گروهایو دیم بشه لر دیگریت مدحون کوره چی بریت مدیریت مدحون که قاضی سو اسلوب کام ریه نلام که وته کانو اوما آرکو وح وینو پروبل نه آوی مکه ادگار اسهمی اوما آرکو و همراه سلیه ادگار حافظینه و بر لوب بذیو دادت کی دیگر که آبام میشه کانتو که هیا وته مدن عب شکر لب ده هلبوله وجومین مدار کی بربره من واحد لغوري شيء ديبول من دولة الإمارات ك وأنا أقول هذا الحين تبدأ أقول رأيي ده كده بربرة محي ديبول كبدل كرتها سبات أدوغو أركتها واحد هاي ده كأي ثلاثة كقعدوا عندير قرط كا إن فر بدنا وضو دين دروشي بالحقيقة ده نبتها هي ديبول كدو كان بل ما تبلش ده لوداك هل كامر كان أنت هيك خصيصا أم كهلانو سياسة دو مهر بتشوجا قف منوحة عن سوق عن شغل كل هين وكشك يا ما هو سكده باشا ما هبونا لكن أنا قلت أنت يمكن يجا مغطى بحويا دكدة سدح دكدة دكوا يا لما قال هذا مركورة سدح هذا دكدة ده ما قال دكوا يا لما ما ينادي سنن من تركي كبار سي من هانكو الإنجليز كبار سي من الروس كبار سي من أمريكا كبار سي واسكو ميت كلي أمريكا كيو الإنجليز كو وحن قادنا هنا نو هذا من هيدك الدجان كا وآن مر والبسود وينينا وأيدك الدجان كا يسومال الآن يشرتان كسومال الآن بأيدنا وشرتا إذا كده بربلا لو وين يلا بالعريو وانترناشن غوتو مينس هنتيدا ما أنت أيدي بيقول جلينيسا وحن هيري دونا هدي لهنا نوليو كنت صنع كبعد من هيدي دونا إنه أودي كرينا إنه مرکز دوکی نشسته که لگاس هست هارو اینو لعکت ها کمبل کو کاستو هرایی اینو سه هرایی این دکدی ها کوبل آره کنن میرسه دیکوت است نه کار با این مکل اینو گمان کارو و هنتی در که لگیری نیا نه این دکدی اینو پول می تایو ایش شقای نسو و گیس که آفریقای نو لگو سو روری نیا و دکاری گیس که آفریقای نی ویمان یه سومال لانی من ایو اما گوشتیان هر گوش شد وینه گله هتی گوش شد وینه گوش شد وینه و حالا نوارگ نه وحال الواحد أون وح أرجيس كده أون تيس كده غنا ما جي عبانة ده غنا جا إس كده بحط مفعنا ودم بيا ما جي أيانا ده غنا وما تي مجال دي أي مرة الساعة يدو أنا إدبي منين هو كم بدي سودي كين ودي بيقول لي أنا سودي كين أو شقا أنا بلاد أو ما دار أنا بلاد أيه مجال دي هذا ده كين ده أصله سماد ريوس أطول وان هاي تام كني ولما أنا يوم تام ما بقول شيء قرر تام كشيء إلا وغلط شوكتي مركب حالنا ما حد يتم با ما أنت بربرا لقو صويا عيو ودول كذي تتكي دبدة شو جي ما أنت على مرة كانوا صو رلاه تتكو على والي قيمة على عتا دوك على جد عيو اللي بريتو اللي بسمة كرم على دوكي ما ميل تقول هلي بمعي مركب أنا قو حالنا يا هوا خير ولا سيقو مقطع تتكو ليك فائدة دونان وح كستو أصو خلنا قرن كني سومن لأن يدتك يمباس كلا أهل سومالا وهانتي أيالنا يعني ها إنجليز كنوا إسكيتكي ودك دي مو قادنا ما تحكم مو قادنا روس كنوا إسكيتكي وما تحكم مو قادنا مرة كنا مو قادنا عرب كنا حبينا كذا ما إسكيتكي هادو تونا إنه قوم بينو هذا سوا حني وها قبتو وها لا لو قبتو ولما حد أمسنا هاي إن وقت قال الله قبتو وقت كير إن عليك أنا ندق عليهم دب عليهم كرنو إن بيرتي أقول يا كرنو إن أنا وين معمولنا إن عن تقوى سنو ونسيد فلوب كرنو ما نعرف شو السؤال شو صلوا هذا يا لأنك مدارك يا ميلتاريا صص بدن بالغة قبائل وحلليه هي تلك إذا بالوريجية على ود بالله أبو ريا يمن بالله كلا دمنا يا جنت هلا لسوه ريا تقال بالله جليا أركس هذا قعب شكور أهان كقول ما ير أهان كدي كان أهان خو مغلا هاني أنا أنا فكر كذا كدو ما نام سنة تتكاسس كقبائل كدو ما نام سنة إلهي سبحانه وتعالى الله بالله أيو كم كان كذي كجيب جسبا هذه نين يناك مالين يهبين فقير يتاجر نبض يعلات الله بالله بله كذي
قف نولان كرا على ولامه مشرو طلقوا عدو يشوا يا وعند مدي سجارك كابتن وكاس ومالي أنا كدفاع على كجلا كيتو بينا كعند مدي دفاع كجلان يمن يعودي يشان وأي جرب صدان عدك هلان وباه هنا مدارك بكي مادان ديارضيه إذا كان والله قلبينا يا هو كسب دولة تصبح لسمينا يا محن كل هذا قلب كأي كهلان ما حسي عندك هنا ما يان دولة دو قرشة هي نظام هي سياسة أيض وأي عرقته أي وجهة تأين إن دلك ندنو تعي دلك أنا ما وضع معمولا تدخل أحمر ولا معمولان لبدي قل قرن باينو قدومي إذا كنت تلاقي سكة جايسة، ومدحوني وصابرني، مدحوني هنا وكده وجي، وحين تها صورة قرطاي، قف السوق كقيل لي وحصل لي هاي، دنت ذلك هو ما مقطع ما نعرفه، وحنا وح كلا بحان، والله كلا قرطا، أو مرخاتي مدونة، وقت جاي عدايا، وح بدوني بشدو ديدي، وإيك قيل سي، يا أنا كي كل هالله يا مركي كلني يسبدر كدوني، تد كي كسر شيء ده ما نحالة، ويرغمني سابع. ما كلني مر بكاري ما ينوا يا الله تما أنتنا وأنا قاعد ما كله هذي أنا أمسين هاي فكري وش يقول شري وحاجة بحال مر كانوا وصور حكى لي عن نشقي يا الله هول كلي سبدل وحنا وركرا إن إنسان كود يقول دلولين ويران يا ولي كيبا قفت عم مبين ما تفكر باشان إلهي باي نوع أبو ريو وين دمنا هاي مر والبا إنسان بابلنا يا دمك عنا دمنا، أضو دمنا بحنون بدمنا سا. مركا قلت له لي يي هذا مر والبوي تري لكن وحلي هاي دل كان با وما ضيع عالم واحد بعد إنه يسبدر كانوا ودعي. دل كانوا حرفلاه ما ديهم مرسمي يا كمان الطائرة كورت على ما تصدق حكونا دولارا. تمشي لمينا وده كريم كريم يلا كل عفيونا يا الروسية على قدوة. أول لما بيسو مال لامبا وح لقيها بعيني أما عاملك سوق اللي ستمه مقرن صاعنة أنا بدي أدرك أما هنا أنا قاعدين بيني سوق قاعدة بدي مركا وحنا يا هاي ورسبدلك طولش ورسبدلك يا رب حال إلهي سبحانه وتعالى أبارك هنيا وأكو حمد نقصا نمعك هنيا وأكو حمد نقصا وظهر هم بيكاب ده سبدلكو نورش إنه كم ديان سبدل العرقه مركان وحنا يا هاي وح أي قراشين إنه دورين إنه كرتين إلهي وحكر قبائل إنه فدقو وأنا وحنا يسون ما الله وحنا عرقين ده بدل عبش كون دنت جود يقرن كهديانك كقيمات وشخصية تقدر تسوي جود بيها. واحد كسر بحده حزب معارضة حزب قوعد. إسلام مركز سنة حزب قوعد سوى أشياء جاي إنه لانك شرعية كلها تيجي سنة يوم وحاول محكمة جود بيه دعوة كهادنا وقارن دعوة اللي جاي جود بيه سيدا دارك تابل. البلشة ده وشيء ما المهم جود بيه سي ولا هذا هي. البلشة دتكم بقلت فهمي. أنا قال دعوة كرا. istiishan ka dhana ka shaqeeyay ee degmada dowladda hoosana iyo laftigeeda dacweyn kara qof muwaadinkana xaq buu leeyahay qof dacweeyo inuu dacweeyo masuulkiisa dacweeyo hadii uu arko markaa inuu ama sharci jabiyay ama xuquuqdiisa uu lahaa meel ka dhacay marka in la dacweeyo problem ma marko waligaan xaqba soo taagnaa walaal dacweynay waxna waan dacweynay marka aanu waxaanu arkaa hadii iyagu ay goosteen ee dacwada halkeedu meel laga wadayo diana lawyer ma qabsanaya lawyer oo ma qabsanaya sharciyguna waa ka qaranka oo yaalo deeyada sharciyadu ba ka gar qaadaya waa tahay mudan abshukur dacwada hadii la galo minna waa laga guuleystaa sidoo ugu guuleystaa hadii laga guuleysto ma aqbali doonta iyadoo laga guuleysanin ayaa waxaan aaminsanahay aniga waqtigii umadan ay dooratay madaxweynadkeegi inuu gaba-gabo yahay waliba waxaan ku faraxsanahay سلام كوشه يا جاي، إذا أنا وليبس سي تغناني ماشي، وانو وأنا ده كانوا هور تغناني ونور عدنية ماير عدنا هور تغناني إنه وقت يدو، إن شاء الله تعالى وبنين دونو ما تقول سكوت بقى، أنا ما فيصل بارس خفانين، واتاي، واي أنا جاب عن كوك كنا عصانين، إنه ولي يوم دهور تغناني ده، أنا بس سي سنة عشان فيصل ما يبدي، إيوه عن شاله واحد بدلو، فيصل يا أنا كنا دش قطبة دستورية قطبة شرعي ما نهوري يا لا سنة ميت باقي بنا أنا ميت باقي بنا يا هديبة أي دعوة وهو حدل كي نكون عانين أنا بما على هديبة أي دعوة إلا يسوع حكمه كأول رأي يدون حساب رأي قاعدين نديار كابنا يا نو وحكم كأقبل دولة حكم كأو صار صاران
maxkamadeen qaranka ee dastuuriga ay soo saarto de hadaan ka hor imaado in dalkii dhamaaba ka hor imaan baan ahay marka waxaan soo dhaweynay anigu waa tahay dama qori baan qaadanay dhawaan bay ahayd markii walaal sheegaya in maayar cabdishakuur ciidin uu lacag gaarisa 1 milyan ugu deeqay muuse biixi cabdi arrintaasi maxaa ka jira yaa weyn horta 1 milyan oo dollar marka magacaanana waa lacag badan qiyaastii malaha haddaan saado hantideeda waxaa leeyahay beero aad u fara badan guryo aad u fara badan dhul aad u fara badan gaadiid fara badan sheerar fara badan ismeeli mara haddii lasu geeyo waxaasoo dhani dee way noqon sarta 1 milyan laakiin adoo 1 milyan baa sheegaysaa haddii ilaahay 100 milyan ii dhiibo maanta muuse biixi cabdi waan taageeri lahaa weliba waan kuu sheegayaa waxaan ku xushay waxaan ka saadaalinayo haddii ilaahay subxaana watacaala uu xilka u dhiibo muuse waxaan ka saadaalinayaa shuruucda dalka inuu fulin doono qofku marka sharcigu adkaado ayuu qofka saaraa raydkii xuquuqdu leeyahay helaa marka waxaan anigu ku dooranayaa ku daba socdaa waan hantideyda 1 milyan baa sheegaysaaye wax alaale wuxuu ilaahay siiyey ba isku garab taagayaa muuse biixi cabdi inuu aan ka qof waxba lagu doortay waxaan is leeyahay haddii ilaahay subxaana watacaala uu xilka u dhiibo inuu sharciga dalka kii kaadarka u yaalo ka shaqaysiin doono arrintaasi laakiin ilaa hadda ma jiro in aad tidhi lacagtaas lagu baaqay tii horta maba haye waxaan ku dhihi laakiin hadday ii suurto gasho waa la bitigayaa maalin walbana waxay leedahay meelo dariiq ay marto oo aniga ku leeyahay waxay gelaysaa waxbarashadii caafimaadkii biyihii wadooyinkii maxaan ku lahaadaa horumarkii nooc doonaba ha noqdo nabadgelyadii reerkaasay ku wada dhacdaa maalin walba laakiin waxa igu ballanay inaanan mid kale hanin ninkaanu waa tahay wad maasata ina madan cabdishakuur magaalada hadda aniga oo weliba aan nacbayn diidanayna labada musharaxa kalaba dee isoo barba taagi doona laakiin qof midun buu doortaa labada qof midun buu doortaa waa tahay madan cabdishakuur dhanka waxqabadka su-aasheeda ugu waa inay riyaalaba dee hantiyada aan u hurayay oo ma maanaya anigu dadka dowladdu wax ka qaatee hantiyada intan iibiyo baan ayaan ku jiray kambeynka waa tahay magaalada berbera oo aan dhex maray wadooyin aad u fara badan ba ayaa ka hirgalay cabdishakuur waa dhankii waxqabadkayga dhanka waxqabadkaaga maxaa kuu suurageliyay in ay intaas oo wadooyin ah oo kala duwan maanta magaaladii berbera ay wadooyin noqoto inaad ku gaadho wadaaxay suurtageliya waxaan waa qorshe sanadka waa la odorasaa aniga ma aha mid aniga suurtagala golaha deegaanka ee degmada berbera suurtagalay iyo dadka reer berberaba golaha deegaanku 3 bilood sanadka soo socda ka hor ayay fadhiistaan way qorsheeyaan waa dabadeedna waxa la shaxeeyaa hantida odoraska inay soo geli doona halkee la gelinayaa maxaa lagu qabanayaa marka golaha deegaanka iyo dowladda hoose iyagu ay soo dhameeyaan qorshahooda waxaa loo gudbiyaa bulshada bulshadu iyadaa markaas soo doorata mashaariicdan iyada oo tiahda anagu iskuul baan u baahannay anagu masaajid baan u baahannay anagu saldhig baan u baahannay anagu wadooyinkan wayna dhibeen wadooyinka noocaas aan u baahannahay doorashada dadweynaha ka timaada ayaa haddana golaha dib loogu celiyaa deedna golaha ansixiyaa marka dee wax kale kuu sheegi maaye beelkaanu ka xidhanna waanu ka soomannahay hantidaa ummaddu leedahay waanu ka soomannahay taasaa noo saamaxaysa haddaanu farafaray golaha deegaanka ee degmada berbera aan mid walba barjad iyo kharash aan ka siin lahaa waxaasoo wadii noomay suurtagaleen iyo waxaasoo dhismaanu sameynay intaasoo foog ayaan magaalada ka sameynay waa tahay inagoo guntiya gabagabadii barnaamijkeena socdaalka kelsan t v anagoo kaaga mahad celinna waqtigaga qaaliga ku siiyey dhow dhow mudan cabdishakuur waqtiyada kuugu firaaqada leh maadaama ood qaran u shaqaynayso waqtiyada kuugu firaaqada leh halkee baad ku qaadataa alxamdulilah rabbi caalamiin horta dee waa su-aal aad runtii u fiican ota waxaan is leeyahay xadhiga iyo garba duubka iyo degenaanshaha faraha badan leh waa cibaadada ilaahay ee aan joogteeyo aanan iska kii bedelin ilaa iyata xilka qabtay inaan waxba iska bedelin haddii siba aad tidhi waxaan jeclaan lahaa inaad gobolka ku nagaato galabta khamiiseed baan ka baxaa magaalada waxaan leeyahay 2 reer reerna magaalada degeyon reenalka buuraha aniga soo eegaya ee miyigay degayen marka galabtaa telefoonada waan iska xidhaa waxaan tagaa reerkayga maanta jimcao dhan baa la soo joogaa subaxa sabti saadas wax baan kasoo kalahaa shaqada soo kalahaa marka waqtiyada igu fiican
aan danahayga gaarka ah maamusho hawlahayga gaarka ah aan ka shaqeeyo haday beertahay soo jeegareeyo haday buurtahay soo eego haday geelayga tahay soo eego haday arigayga tahay soo eego aan dibada u baxo aan kala baxana bahaladan ma keenin daba yaal dhac walba kaga gariyo telefoonna ma laha ugu soo dhici maayo gaari ordayo ku imanayna arkay meesha gudoonay maayo doondoonay buurta oo sidaas ka joogaayo hadaan soo doonana buurtan saarnaa waxa suurtagal ah aloo riyaygi raacayna arkay lahayd dad u soo banbaxdo marka waqti fiican oo igu filan shaaban qaataa aad u wanaagsan alxamdulillah su'aashaydu u dambeysay mudan maayo wad maatsan tahay adigoo fursadan ka faa'iideysanaya dhamaan shacabka ku daawanaya iyo shacabka ku taageersan iyo inta aan ku taageersanin inta ku jecelin inta aan ku jecelin adoo fursada ka faa'iideysanaya waa maxay farinta aad u marinaysaa farintan halkan u marinaya waxa weeye dadka reer barbaranta la hadlay anigu aniga dalka leema dooranin hargeysa leema dooranin leemana dhaarinin burcana leema dooranin leemana dhaarinin aniga barbara laga doortay dadka reer barbara ay doortay iyagana lay dhaarin kartaa jaca gacanta u saaray dad iyo duyana waan buuxaa laakiin waxaan leeyahay hantida aad leedihiin waxay ku timi cashuurta aad bixinaysaan waxaad dareenteen hantidii leedi ka soo qaaday in idinka dib idiin soo gashay kuwa waxaan kula dadaarmayaa waan leeyahay dadkayga cashuur bixiye noqda qofku hadduu cashuur bixiye noqdo wuxuu helaa xuquuqdu leeyahay idalaali juwanka general rasiidka aad bixisaa waa kuu damaanad weeye sida uu qofku guriga mulkigiisa uu damaanad u dhigo ayuu general rasiidku qofka muwaadinka u damintaa cashuur bixiye noqo marka labaadna cashuurtaad bixisa adigaa lehe waa inaad ku baraarugsanaataa inaan anigu shaqaale adiga kuu ahay ninka dooda hoose joogo xogihiina adiga kuu shaqeeyo agaasimuna adiga kuu shaqeeyo aan ahayn kuwa meesha leeg oon ahayne adiguna inaad wixii la qabto adigaa leh waxaad leedahay inaad ilaashato gaariga dowladda hoose leedahay ee xashiishka qaadaya iyo ka maxaan ku dhahdaa wacyigelinta iyo maxaan ku dhahdaa laamiyad cusub la dhisayo iskuulka la dhisayo markaad cadhooto haddaad aniga sistamka nacdo aniga adi nacday adigaa doortay adigaana ku hor joogaa markaadi nacdo aniga waad bedeli kartaa waxaa bulshay kaaxiga reer berbera haddaad maayarka iyo golaha deegaankaba doontaan daqiiqad baad ka haytaa inaad gebigooda aad bedeli kartaan laakiin horta waa fahantaa waa inaad muwaadin barataa shuruuca dalka u taalla magaalada waxaa ku soo hoydaa 20,000 oo qof ku soo hoydaa 5,000 oo kamid a hadday qoraal qortay maxkamadda geyso golaha deegaanka baa lagala dirayaa waa awooddaad leedahay waa inaad garataa hantidaad leedahayna waa inaad garataa waa inaad ilaashataa hantidaada xaqaad leedahay waa inaad garataa haddaad nacdo qofka sistamka ha iska burburin hantidaada baan leeyahay hantidiina ilaashada dhulka idinkaa leh daartana idinkaa leh meeshii lagu tabcay ee maalkaagii la geliyey sababaa daba sudhaa kuma taalla adiga waxaad gubaysaa gurigaaga mulkiyaddiisii waxaad gubaysaa hantidaadi iyo dididkaagii baad gubaysaa dab sudhaysaa ilaashaan leeyahay biyaha adigaa leh leedhka adigaa leh waddada adigaa leh iskuulka adigaa leh saldhigga adigaa leh dhakhtarka adigaa leh waxaad leedahay ilaashi raydka iyo xuquuqdaad leedahay garo si selmiya maayarkoo kale haddaad ka cabatoan oo bulshadu ka cabato iyadoon ciidaba loo keenay haddii gurigiisa soo tubaan meelu ka baxaabaan naftiisii war qofku waa inuu dareemaa qofka muwaad waa inuu dareemaa hantidan uu maanta uu ninka mas-uulka hayo inaanu isagu lahayn ee bulshadu ay leedahay oo muxuu ku dareemi karaa bulshadu inay tahdo saaxiib melihii waxaan waa tahay mudan maayar waqtiga qiimaha leh eed noo hortay waanu kaaga mahadcelinaa daawadayaal intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii socdaalka kalsan t v iyo wareysigii hadda waad ka wada dharagteen waad garanaysaa waa cabdishakuur maxamuud cidin waa maayarka magaalada berbera caasimada gobolkani saaxil tan iyo intaynu barnaamijkan mid labaad ku kulmayno aniga iyo cali maadi jibriil sidiiq iyo welibana maax waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudane maayar aad baad umaadsan tahay jasaakum allah khayr